asalaamu calaykum. soo noqosho wanaagsan dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin. waxaynu sii anbaqaadi doonaa mowduuceennii ku saabsanaa soo tabinta buuggeenii jacayl aan dhammaad lahayn, innagoo ka sii anbaqaadayna geedigeenna safarkaas aynu gelayno jacaylka aan dhammaadka lahayn. xalaqadiisa 3aad ee ciwaankiisu noqonayo waxaan ku doortaa. guurso qof baahidaada dabooli kara, ku soo jiidan kara, isla markaana ku dareensiinaya qiimahaaga. dadka sida fikirkooda iyo xiisahooda u kala duwan yahay ayaa doorashadoodu u kala duwan tahay. qofba wax buu ahmiyadda saaraa. nebigu sallallahu calayhi wasallam isagoo inooga warramaya dadka xaaladahooda markay wax dooranayaan waxa ay badanka ku doortaan, waxa uu sheegay dumarka waxaa loo guursadaa 4: maalkeeda, quruxdeeda, sharafteeda iyo diinteeda. ee tan diinta leh gaar dooro, gacmaha ciid gashee. waxaa jira axaadiis kale oo nebiga sallallahu calayhi wasallam laga wariyey oo inoogu dardaarmayo lamaanaha aan nolosha la wadaagayno waxyaabaha aan ku dooranayno. maadaama ay 4taas yihiin waxyaabaha dadka badanaa ay fiiriyaan, waa in aan macno ka bixinno. midda koowaad, maalka ama lacagta. gabar lacag leh ama wiil lacag leh weeye qofkan. haddii lagu dhaho waxaa laga yaabaa inaad qofkaas jeclaato, laakiin su-aasha waxa ay tahay, qofkan maxaad u jeclaatay? ma xoolihiisa mise isaga shakhsiyaddiisa? haddii 10 sano kadib qofkan uu lacagtiisa khasaaro oo uu eber noqdo, adiga maxaad samaynaysaa? haddii aad ka shakido jawaabta, taas macnaheedu waxay tahay in aanad qofkan jacayl laba u qabin, laakiin aad lacagta jeceshahay. sax, qof lacag leh qof kasta waa uu rabaa inuu alle ku arsaaqo, laakiin yuusan noqonin hadafkaaga. sababta oo ah lacagta way kuu dhisi kartaa guri, laakiin ma dhisi karto guri lagu faraxsan yahay oo lagu waaro. raadi qof karti leh, mas-uuliyaddaada nolosha qaadi kara, yaqaana sida lacag loo sameeyo, sida loo ganacsado, qof hal-abuur leh, ku kalsoon waafajinta Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna dadaalkiisa iyo dhiirigelintaada. quruxda. qof kasta waxa uu jecel yahay inuu nolosha la wadaago qof uu asaga u arko qurux. taasi waa xaqeenna inaan ku darsanno liiska shuruudaha guurka aan qorannay. waxaad arkaysaa in nebiga sallallahu calayhi wasallam saxaabo badan ku dhahay biyaadan iska eegin, yacni guurka ka hor. sidoo kale nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu dhahay dumarka ta ugu fiican yacni waa haweenayda haddii aad fiiriso ku farxad gelisa. taas waxaan ka fahmaynaa quruxda jidhka iyo midda ruuxda qofka inay farxad geliso. laakiin su-aasha waxa ay tahay, waa maxay qurux? qof kasta si ayuu u arkaa quruxda. waxa adiga aad u aragto qurux ayaa qurux ah. waxaa la yidhi nin bay hadda ka hor gabar u timid uusan quruxdeeda oo kale weligiis arag. markaas buu ku dhahay, haddii uu ninku qabo allaha kuu barakeeyo, haddii kale ii sheeg. waxay ku tiri, nin yahow maad iska kay dhaaftid, waxaadan jeclayn baa igu yaalla. maxaa kugu yaalla ayuu weydiiyey. waxay mar kale ku tiri, madaxayga xero ayaa ku taal. intaas markii uu maqlay wuu hore ka dhaqaaqay. kadib waa ay joojisay oo timaheediibay wax yar ka tustay, mise waaba timo qurux badan oo aad u soo jeetay. waxayna ku dhahday, wallaahi inaanan weli 20 jir gaarin, ha yeeshee waxaa madaxaaga iiga muuqatay ciro. waxaana rabay inaan ku tuso in annaguba aan idinku nacayno waxaad idinkuba nagu nacaysaan.
Waxaa laga yaabaa inaan mararka qaar buunbuunino sharaxaadda quruxda oo aan quruxda aan raadinayno ku soo koobno keliya quruxda muuqaalka, laakiin waxaa ka muhiimsan soo jiidashada qofka iyo quruxda gudaha. Sidoo kale, waxaa sahlan inuu isbedelo muuqaalka qofka. Waaba sida ay tahay, qofka mar kasta oo ku timaado jirka iyo muuqaalka qofku wuu isbedelayaa, laakiin waxaa sii haraya shakhsiyaddiisii wanaagsanayd si kasta oo ay u timaado duruufo adag. La socod wanaagsan qaybteena kale. Asalaamu calaykum.